بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلا اسكو سو نقود وناكسن مالمو oo aan hawada aan ku kala maqneen maantana waxaan si aan baqay doona ama aan dib u bilaawi doona casharadii aad ka faa'iideysan jirteen ee halkan aad uga barateen maantana cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay qaabkii aad bangi akoonkaaga aad ugu xiran lahayd Google AdSense-gaaga markii lacagtaada ay gaarto $100 si aan wada ogsoonahay 2020 bishii 8 waxaa hawada laga saaray option-kii ahaa in lagu soo diro lacagtaada Western Union-ka dad fara badan oo joogo Aasiya, Afrika iyo meelo kale taba kuwaasi oo aan haysanin bangi card wadamada ay joogan loogu soo diri jiray Western Union-ka hadda kadib qof walba waxa uu baahan yahay in uu haysto card ama bangi card inuu haysto dadka qaarkood waxa ay ku qaldaan Mastercard waxa loo yaqaanaa electronic payment ama in aad electronic wax aad ku iibsatid adiga oo joogo wadan shisheeye wadan kale tana aad wax uga gadatid bangi account waxa loo yaqaanaa Visa card-ka ama kaararka kale ee caadiga ah kuwaasi oo bilalka la isku soo diro hadii aad joogtid America, Europe iyo Australia ama wadamada kale ee Canada iyo meelahaas hadii aad joogtid kaararka bilka caadiga la isku soo diro ayaa la isku soo diraa lacagta Google AdSense ka imaato Mastercard kuma shaqeeyo Google AdSense maanta waxaan baran doonaa qaabkii aad ugu xiran lahayd ama aad ugu register lahayd bangigaaga kaarka ah stebi ayuu leeyahay dad fara badan ayaa isku qaldo iyo inta maalin aad sugaysid iyo sida aad kadib isku register-gareynaysid intaas ayaad maanta ka faa'iideysan doontaa cashirkan oo ah sidee loogu xirtaa bangi kaarka Google AdSense-gaaga ila soco ilaa dhamaadka waa tahay markood waxaan u baahanahay in aad soo kicisid Google AdSense-ga aniga waa uu diyaarsan yahay oo ku tusaya ina keen computerka waxaan tagayaa Google Chrome-ka kadibna waxaan ka dooranayaa Google AdSense-ga saa u jeedin Google AdSense-ga markuu soo kaco page-kiisa ugu horeeyo san ayuu egyahay meeshan home ayaa ku qoran ads sites iyo blog content controls iyo mataqaan reports kadib waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay payment kadib waxaad arki doontaa dhaqaaqii ugu dambeeyay lacagii ugu dambeeyay aan kala baxay bishii aan kala baxay intaba waad arki doontaa kadibna waxaan ku tusi doonaa bangi akoonkayga online ahaan statementigayga dhaqaaqayga inta lacag igu jirto iyo inta soo gashay iyo qaabkii lacagta lagu soo diray intaba oo ku tusi doona ila soo ayadana sameesha ugu jeedid hadda waxa ku jirto $27.21 oo lacagta Swiss franc waaye oo ah Swiss franc waa lacagtaas meesha ku qoran aad u jeedin laakiin waxay u dhigmataa lacagta dollarka marqaadkood lacagta dollarka ayada ka badan waxa laga yaabaa $25 in ay u dhigmato lacagtaas xagga mataqaana ku taalo oo inay ka badan tahay oo lacagtan ayaa badan okay sameeshan ugu jidinba waxa ku qoran how you get paid sidee mataqaana lagu siinayo lacagtaada ama aad u helaysaa lacagtaada ayaa ku qoran okay qaybta hoose waxa ku qoran marka manage payment methods macnaha in aad ku darsatid payment kaleeto ama mataqaana account kaleeto inaad ku xirato waxaad ku xiran kartaa laba account kala duwan saddex account kala duwan midka koowaad primary ina ka dhigatid primary okay inaad primary ka dhigatid ka kaleetana aad ka dhigatid mataqaana ishik secondary aad ka dhigatid macnaha saas u kala yaalan okay hadda bank account ku xiran saa u jeedin inta ayuu ka muuqdaa waxaan ugu dambeeyay 7286 waa bankiga account aniga aan leeyahay maantana waxaan ku tustoonaa marka qaabka oo mataqaana aad ugu xiraysid mar kaleeto lacagta ugu dambeysay aan ka bixiyay October ilaa 31 mataqaana October 1 ilaa October 31 waxay ahayd 180 lacagta mataqaana inta isku dadkeeda November oo ah November koodeeda ilaa iyo mataqaana ishik 30kii mataqaana Novemberna waxa ku jirtay lacag dhan $208 ayaa ku jirtay hadda oo ah December 1 ilaa December 26 waxa ku jirto 27.91 taas micnaheedu waxay tahay YouTube channel kan si fiican looguma shaqeeyo hadii daily loo soo geliyo video loo soo geliyo wuxuu sameyn doonaa korukac ayuu sameyn doonaa laakiin hadda caadi ahaan laguma shaqeeyo laakiin hadii maalin walba video aan soo geliyo ama muuqaal aan soo geliyo ama maalintii 2-3 video soo geliyo bishii waxaad ku tashanaysaa in ka badan $5,000 iyo ka badan ayaad ka sameyn kartaa marqaadkood hadii dad far badan aad heshid daawasho far badan aad heshidna waxaad sameyn doontaa ilaa iyo 8,000 ayaad sameyn doontaa meeshan yaa idinku daalin waxaan sii gali doonaa meeshan ay ku qoran tahay manage payment methods dadka inta ugu far badan marka meelaha ay isku qaldaan ayaan rabaa in aan idin tuso okay hadda aniga wuu ku jiraa bank account-kayga kadibna waxaan leeyahay meeshan add payment method
mid labaad ayaan ku darayaa ebel meeshas waxay ahaan jirtay Western Union kugu soo qormi jirtay okay marka meeshan oo kareeto dadku waxay isku qaldaa marka waxay geliyaan bank waxa ku qoran marka name on bank account waxay ku qoraan marka shirkadda ay ka haystaan ama company-ga ama bankiga ay haystaan magaciisa ay ku qoraan tusaale ahaan aniga waxaan haystaa Post Finance bank account la dhaho laakiin ma ahan magacaas magaca waxa waaye magaca oo ku qoran kaarkaaga korkiisa ku qoran waana magacaaga meeshan koreto waxa gali doontaa automatic hadii aan qoro hadda m hada qoro waxa laga magaciisa soo qoro ma soo qoroyo laakiin meeshas ahaanteed waxaan ku qorayaa Mohamed Hassan Abdirahman oo ah magaciiga meeshas u jeedin marka IBAN ku qoran oo ah kaar walba uu leeyahay oo ah lacagaha la isku soo diro meel walba adduunka joog IBAN ka waa uu leeyahay kadibna wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo mataqaana 20 ya IBAN bankaarka walba waa uu leeyahay adduunka meel walba ka joogtid marka hadii aad bank aad ka waysid dhinacan ayuu ku qoran yahay okay meesha waxa gali doontaa IBAN ka numberkaaga ayaad gali doontaa okay meeshan ayaa ku soo harta marka wadan walba wuxuu leeyahay Swift number ama mataqaana ishag code ayuu leeyahay tusaale ahaan hadii aad garan waysid kuma qorno bank card korkiis kuma qorno hadii aad garan waysid Google-ka ayaad galaysaa kadibna waxaad ku qoraysaa magacaas kore iyo bankiga aad haysatid magaciisa waxaad leedahay ama wadanka aad joogto waxaad leedahay Swift BIC code oo ah wadanka aad joogto ay ku xijinaysaa kadib wuxuu ku soo saarayaa Swift numberka ay ku soo saarayaa hadii aad u baahan tahay waxyaabaha laga soo gaabiyay oo mataqaana Swift BIC code-ka iyo wixii laga soo gaabiyay IBAN ka qaybta hoose ayaan kugu soo qori doonaa ka akhriso okay meeshan marka wuxuu ku siinaa marka JAWS ah marka kan oo hadda aan geliyay primary ma kaaga dhigayo ku leeyahay ama mataqaana primary payment method ma kaaga dhigaya mase mataqaana kii hore ku ahaanay kadibna waxa leedahay save okay marka save aan dhaha kadib wuxuu isiinayaa marka wuxuu ku leeyahay 2 maalin ilaa iyo 1 maalin 2 maalin ilaa 3 maalin oo mataqaana oo maalmaha shaqada ayaa waxaan kugu soo jawaabi doonaa ama akoonkaaga ayaa waxaan ku soo diri doonaa inta u dhaxayso $0.1 ilaa iyo 0.99 ama 0.99 adiga eber dhibic hal ilaa iyo eber dhibic 99 senti inta u dhaxayso ayaan ku soo diri doonaa marka waxa uu yahay mataqaanid marka adiga wuxuu noqon karaa eber dhibic hal eber dhibic 3 eber dhibic 16 eber dhibic 9 oo noqon karaa marka lacagtaas marka bangigaaga ku soo dirayaan bangiga inta aan ku qoray bangiga inta aan geliyay ay kugu soo diri doonaan si ay ku xaqiijiyaan markii aad aragtay marka lacagta inay ku soo dhacday page kan hadda meeshan aan kare oo Swiftiga marka buuxiyo meeshan au jeediyay marka buuxiyo page ku xigo wuxuu noqon doonaa meel oo mataqaana aad ku dhufanaysa scroll ayaa ku soo baxay oo ah 0.1 ilaa iyo 0.99 ayaa ku soo baxayo marka midkii bangigaaga ku soo dhacay lacagtii lagu soo diray bangigaaga ayaad ka dooranaysaa waxa leedahay ani bangigayga waxa ku soo dhacday 0.99 ama 0.16 ama 0.20 ayaa ku soo dhacday marka waxay ogaanayaan marka qofka iska leh Google AdSense-gan iyo bangi kaarkan qofka iska leh in uu hal qof yahay ay ogaanayaan ay xaqiijinayaan kadibna waxay leeyihiin qofka iska leh waa qofka sax waay kadibna hore ayaa u sii soconaysaa lacagtaada isla marka automatic hal maalin kadib ama isla maalinkiiba waa lagu soo shubaya lacagtaada oo lacagtaada bangigaaga ay mar walba ku soo dhacaysa automatic bil kasta markay 100 gaarto ama 100 ka badan markay gaarto automatic ayaa lagu soo shubaya okay lacagta qaabka igu soo dhacday iyo meesha ka imaata ayaan rabaa haddana in aad intuso haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe saar si ay ku soo gaaraan waxyaabaha dambana fura calaamada gambaleelka si aan u helno asxaab far badanna u sii share gari asxaabtaada la wadaag meel walba ee asxaabtaada ay isticmaalaan waad mahadsantihiin okay haddana waxaan galaynaa Post Financial app-ka soo jeedin waa kana Post Finance macna application-kayga oo bangiga online ahaankiga wax aan ka helnaa soo jeedin meeshan koreeto waxa ku qoran magacayga saddexan ayaa ku qoran Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa ku qoran lacagta ku jirtana waa kana waxa ku jirta 1486.74 lagu daray oo macnaha ka sii badan ayaa ku jirto kana waa credit cardkiga ama master cardkiga waay master cardkiga waxa ku jirta 4.42 oo mataqaana oo dollar ayaa ku jirto magaciigana waa kana inta ay ku qoran tahay okay marka sidee ku ogaan karaa marka lacagta ii soo dhacday Google AdSense-ga
هدارتيد موبايل كابليكيشن لوgu shubto ayaa jirto oo aad ka ogaan kartid hadii aad rabtidna ma taqaana waxaad ka ogaan kartaa online kan kadib waxaan ku dhufanayaa meeshan home ayaan joogaa hadda waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay assets okay soo jeedin marka assets soo galo isla sidii ayuu soo qorayaa inta waxa igu qoran ma taqaana total kama taqaana lacagta ku jirto markaas account-kaaga ku jirto ayaa halkaas ku qoran intana ma taqaana payment account ayaa ku qoran intaba isku wada mid waay okay marka waxaan galayaa meeshan ay ku qoran tahay transaction meesha ay ku qoran tahay ayaan galayaa transaction markii aan gal kadib waxa soo bixi doono bishan intii wax aan wax ku gatay wixii ma taqaana isoo galay wixii iga baxay intaas ayaa meeshan ku qoran okay December marka meeshan oo qaybtan dhexe oo ma taqaana qaybtan waxa ku qoran lacagii aan isoo galay oo balaaska ah qaybahan dambana waxa waaye qaybihii waxyaabaha kale caadi igu jiro waay okay marka meeshan ayaan kor u jiidayaa kadib u jiidayaa ilaa aan ka arko lacagta isoo dhacday okay lacagta isoo dhacday waa tan oo ah click ayaan ku siinayaa soo jeedin transaction detailska inta ayuu ku qoran yahay 14 bishii December ama 12aad 2020 waxay isoo direen eber dhibic 91 ay igu xaqiijinayaan in aan ahay qofka iskale bangiga iyo Google AdSense in aan labada aan leeyahay sababtoo lacagta markay ku soo gaarto waa inaad tagtaa Google AdSense inta ayaa tagaysaa kadib meel oo wixii ka siinayaan oo scroll ama taqaana aad ku dhufanaysid kadib waa soo jiidaysaa waxa ku qoran inta u dhaxayso eber dhibic 1 ilaa iyo 99 ayaa ku qoran kadibna waxaad ka dooranaysaa bangi kaarkaaga lacagta lagu soo diro oo tan ah waxayna ka imaadsaa u jeedin wadan shisheeye oo luqada Jarmalka ay ku qoran tahay gobol shisheeye bangi shisheeye ay ka imaatay meeshan Google-ka oo Ireland ku yaalo ayaa lacagtan laga soo diray oo soo jeedin waa kana Ireland oo addresski waxyaabaha dhan intii ku qoran yihiin value oo ma taqaana date-ka lacagta waqtiga ee ma taqaana lagu soo dirayna waa tan halkan ay ku qoran tahay intaas ayaa ma taqaana oo muhiimada oo ma taqaana cashirka uu yahay waxaan filayaa dad far badan oo ma taqaana iskaga qaldaneed in ay ma taqaana Mastercard ay ku xirtaan Google AdSense-ga in ay suurtagal ahayn in lagu xirto Mastercard Google AdSense-ga mid labaadna waxa ay tahay hadii aad leedahay Google AdSense-ga ha iskaga dheelin address aadan garanaynin ama qof kale uu leeyahay oo aadan garanaynin ha ku xiranin bangi kaar oo qof kale uu leeyahayna ha ku xiran ayadana ilaa iyo qof oo ma taqaana saxsan oo aad ku aamin karto lacagtaada aad ka heshid hadii oo aad iskaga xirtidna waa aad ka furi kartaa laakiin lacagaaga inta ugu far badan intii aad waxba aad kala ogeen qofkaasi ayaa ku raaxaysan doono waxaan filayaa in aad cashirkan aad ka faa'iideysateen dad far badanna aad u faa'iideyn doontaan aad la wadaagi doontaan waad mahadsantihiin